ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay howlgal la qorsheysan Kanadana Al-Shabaab ay ka sameeyeen deegaanka ka tirsan gobolka Hiiraan halkaas oo ay ku sheegeen inay ku dileen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgalkani waxa ay si gaar ah uga fuliyeen deegaanka Qarfo ee gobolka Hiiraan halkaas oo ay sheegeen markii ay howlgalka ka sameeyeen inay ku dhumaaleysanayeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaana ciidanka howlgalka sameeyay ay sheegeen in howlgalkaasi ay ku dileen tiro ka badan 20 maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab, iyagoona sidoo kale howlgalka sheegay in ay barbar socdeen duqeymo dhanka cirka ah. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed General Odwaa Yuusuf Raage oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in Al-Shabaab ay jab xoogan gaarsiiyeen howlgallada ciidanka dalka kaga ciribtirayaan Al-Shabaab, waxauna sheegay in ay sii socon doonaan howlgalladani ilaa inta Al-Shabaab lagaga ciribtirayo gudaha dalka Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyay howlgallo iyo dagaallo kala duwan ayaa waxaa ka socday koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kaasi oo ay sameynayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo caawinaya ciidamada dhanka cirka Mareykanka iyo Turkiga, iyo sidoo kale dadka deegaanka, kaasi oo lagaga soo horjeeda Al-Shabaab looguna magac daray kacdoonka xoreynta Al-Shabaab. Marin Cali Nuur Maariza, CBA TV, Muqdisho. واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيشي سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحيل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تنبات كوش بنكرتها